Soomaaliland waxa markii ugu horeysay laga hirgeliyay dugsiga tababarka wadayaasha gaadiidka dawladda oo hirgelisay wasaaradda horumarinta gaadiidka jidadka Soomaaliland munaasabad ballaaran oo lagu daafuray dugsiga tababarka wadayaasha gaadiidka dawladda ayaa ka qabsontay xarunta wasaaradda munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen wasiirro xildhibaano siyaasiyiin oqaal waxgarad taliyaasha ciidamada ilaalada nabadgelyada wadooyinka iyo badiba shaqaalaweynaha wasaaradda iyo marti sharaf kale ayaa ugu horeyn waxaa munaasabadani sharaxaad ka bixiyey agaasimaha waaxda gaadiidka muuse yuusuf iyo agaasimaha waaxda liisimada ayaan cabdirasaaq ugu horeyn halkaasi ka hadlay iyo xubno kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa guud ahaanba sharaxaad ka bixiyey dugsiga tababarka wadayaasha gaadiidka. Dhinaca kalena waxaa halkaasi hadal ka jeediyey munaasabadani agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta gaadiidka ee jidadka Soomaaliland Cumar Sayid iyo wasiirro xildhibaano iyo marti sharaf kale oo ka soo qayb galay munaasabadani lagu daafurayey dugsiga tababarka wadayaasha gaadiidka dowladda. Ujeedada laga leeyahayna sida la sheegay in la yareeyo shilalka wadanka ka dhacaya. Sidaan wasaarad ahaan ognahay shilalka wadanka ka dhaca 170 in ka badani waxay u dhacaan mas-uuliyad darrada darawalka. Maaha dadku xidhaadaan wadooyinka xun, laakiin waa mas-uuliyadda darawalka ayaa sababa shilalka. Waxaa taa caddayn u ah hay-adaha dalka ka jooga, hay-adaha ajaanibka ee dalka ka hawlgala, waxay soo dejiyeen xeer ah darawalkoodu inaan ku socon 180 wax ka badan. Gaadhi walba intaasi ku wadaan. Way yar tahay hay-ad gaadhigeedu uu shilka. Wadooyinkeen isticmaalaana waa wadooyinkeena la isticmaalaan. Gaadiidkaygu wuxuu ooydaa xafiiska. Qaarna waxay ooydaan wasaaradda lafteeda iyo ooydaan ugu xafiiska jiraankan iyo ooydaan ugu ku qabto dhowra. Saddexda galabnimo oo aan ku qiyaasay waqtiga qofka ugu dambeeya shaqaalaha gurigiisa la geyn karo, gaadhi ka dambeeyana suuqii gama maro, soo heli maysaa. Wasaaradda imika, wasiirkaasi jooga Cabdillaahi intii wasiirkaasi yimi, wax weyn weyn baa iska bedelay. waxaan ka garanayaa xafiiskayga caalamka waxa weeyaan spiirka sare iyo ka gaabaloodu waa dembi waayo ka gaabana faantiisa dadkii u cadalaya hooyo waliba ilmaheeda inay barto iyo aabbo waliba intuu gacanta qabto uu geeyo waddada oo yidhaahdo waddadan sida loo maraan ku barayaa markaad barayso waddada xaggaana eeg xaggaana eeg adigoon xaggaa eegin ha carar inuu ha tegin ugu dambeyna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta gaadiidka jidadka Soomaaliland Cabdillaahi Abakar Cismaan kana hadlay ahamiyadda uu leeyahay dugsiga tababarka wadayaasha gaadiidka dowladda oo noqonaya dugsiga ugu horeeya ee laga hirgeliyo Soomaaliland. Maanta dhibaatada ka badani ma jirto dhibaatada shidadka gaadiidka ama car accident-ka wax loo yaqaano. Sanad kasta dad baa kulma, annagu anagoo isticmaalayna ujeedooyin badan. Waan jeclahay inaan dhigno, laakiin taargetkaygu waxa weeye inaan 150 in hoos loo dhimo. Ilaa insha Allah dhawaan waxaynu soo daafuri doonaa speed governor-kii amba shaygii lagu xadidayay speed-ka gaadiidka. Sidoo kale MOT-gii ayay sameeyeen oo iman doona. Waxaynu mamnuuci doonaa gaadiidka qaar inay dalka yimaadaan. Waxaynu sameeyeen doonaa inuu gaadiidkeenu yeesho age oo dadka ku soo galo. Waan jeclahay wasaaradda waxbarashada way joogtaa inay hal qodob naga saaciido oon isleenahay waa fure waa basaska magaalada dhexdooda ka shaqeeya. Wasaaraddu waxay go'aan ku soo gaadhay sanadkii hore wareegtana lagu soo saaray in gaadiidkaasi basaska ku rogaya rakaabka xagga wadada ama qaybta bixida kule baasanjar dhoorka in la bedelo. Wasaaradda waxaan jeclay inay laga shaqeyso inaan dhalinyarada caruurteena laga mamnuuco inay gaadiidka noocaas ay qaadaan. Waxaanu ballan qaadaynaa inaynu wax laga qabto xuquuqda darawaliinta dowladda, hadday noqoto xaq mushahaad iyo hadday noqoto waqtiga iyo saacadaha qofku shaqaynayo. Axmed Khaalid Farax, Telefishinka Riyal.